بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كليبكم كومن وحن إن شاء الله تعالى كسو قبين دونا فرين كسو عطا ولا لها kumashquulsan social media. Social media waa meelaha bulshadu ay ku wada xidhiidho, wixii akhbaar ah ee jira ay ku kala qaataan, ama wixii soo jiray ay isku xasuusiyaan. Social media-na waa shabakad markaa noocaas ah weyn. Haddaba social media waa fara badan yahay. Waxaa ka mid a social media-ha mala ereyga social media waa erey luuqadda ingiliishka weeye. Labada ereyba social media waa barta bulshada markaa Soomaaliga ku noqonaysa. Barta bulshada ayay markaa Soomaaliga ugu dhow kaas weeye. Social media-si waa fara badan yahay. Qaar wax weeye markaa maqal iyo muuqaal fariimaha laysu gudbiyo, qaar wax weeye qoraalka uun ku kooban, qaar qoraal macalmaqaal ah muuqaal ah, qaar wax weeye maqaalka ku dhaata ah. Yacni markaa waa ay kala duwan yihiin. Kuwa wax weeye markaa maqalka iyo muuqaalka waxaa ka mid a dee wax weeye TV-ga iyo wax kuwaas weeye. Kuwa wax weeyaan qoraalkiina waa sida websayteda kuwa weeye. Marka adigu calaa ii xaal, social medias aan tilmaamayo baaxadda leh oo runtii bulshadana saameyn weyn ku leh, laasiyama dhalinyarta ayuu wax weeye markaa aad iyo aad markaa wax weeye saameyn ugu leeyahay. Waana meesha maanta ay ka socoto dagaalka qabow, hadday noqoto dagaalka diimeed, hadday noqoto afkaar, hadday noqoto siyaasad, ayu nooc, waa meesha wax weeye dadku ay kusoo bandhigaan. Waxaa dabaan ogaan farintan aan ugu talagalay aan u mariyo walaalaha ka shaqeeya. Dadku waa laba social medias, qaar public ah oo dadko dhanba ay isticmaalaan oo qof waliba uu safxad ku leeyahay ama beji ku leeyahay, iyo qaar walaalaha qaarkood gacanta ku hayaan, bulsho badanna ay ku xidhan tahay. Marka hore iyagu ay wax soo geliyaan, kadibna dad kalena ay sii faafiyaan, sii sheergareeyaan, sii mushaarakeeyaan oo caalamka ay sii gaarsiiyaan. Ani waxaa la hadlayaa marka walaalaha iyagu gacanta ku haya kuyowga noocaas oo kale ah ayaa markaa la hadlayaa. Iyagu markaa soo geliya, dadkuna waa sii faafiyaa. Kelmaddeedu waxayna abaaran tahay oo ku saabsan tahay markaa xagga wax weeye diinta, dhanka diinta weeye. Waxaa walaalaha leh, marka hore waa inaad ka fiirsataan waxaanaad soo gelinaysaan ama aad bulshada usoo gudbinaysaan, weliba xagga diinta ah, shay aad soo hubsateen oo soo shaandhaysay waa inuu yahay. Hadal cid kastaa ku hadashay haddaad soo gudbisaan, dee khatarteedi markaa yeelanaysa. Waxaa laga maarmaan ah hadalku hadduu diinba ku saabsan yahay in aad iska jeegaraysaan inta aydan faafin. Farrintani waxay xambaarsan tahay sidqinimadeeda iyo wax weeyaan sida runnimadeeda in layska hubsado. In wax weeye wax jiro oo si khaldan loo turjumayo tahay in layska eego, in waxaan jirno hadduu la bilaabay inay tahay in kale layska jeegareeyo, markaa taasi waxa ayuu baan. Waxaa si aad moodaa walaalaha ka shaqeeya social media barnaamijyada noocaas oo kale ma isma weydiiyaan, oo inta badan cid kastoo hadashaba way soo gudbinayaan, way infaad garanayaan, invitation bay markaa siinayaan. Dad wadaada sheeganaya waa runtii xaqiiqatan aan diinta waxba ka garanayn, oo
keliya hata wax dhinaca jaanibka maarta shubahaadkun wax ka yara akriya, hadday wax akriyeen lacala oo ay diinta wax ka yara arkeenna waa wixii shubahaadka. Wadadii wanaagsaneed may qaadanay shubahaadka iyo waxyaabaha islaamka cadowgii islaamka ay ka yidhaahdeen iyo reer galbeedku wixii islaamka ay ka qoreen, kuwaasay markaa la shir imanaya. Marka waxaa laga maarmaana in waxba markaa kuyowga noocaas oo kala layska hubsado. Haddaba waxa isweydiinteen walaalaha ka shaqeeya dee meelahan tilmaamay, waxaa laga yaabaa inaysan lahayn aqoon knowledge ama cilmi ay ku kala saaraan waxaana dadku ay sheegayaan ee weliba diinta ay ka sheegayaan ma wax sax ah mise wax khaldan. Marka wax weeyaan inta aniga wax weeyaan kulley aan ogahay walaalaha ka shaqeeya miyidu diintooda badani dad diinta wax badan ka akhrisay maaha. Diinta waxbaa ka yaqaanaan odayha intaa waa ku maqlaan, qaarkood iskuulaad baad ay soo mareen way wada garanayaan, laakiin haddana ma gaadhsiisna aqoontooda ma gaadhsiisna inay kala shaandeeyaan tamyiis ay ku sameeyaan waxa saxda iyo waxaan saxda ahay, dabeetana ay joojiyaan wixii aan saxda ahay. Haddaba doorarku sidaa yahay, xalku muxuu noqon karaa? Xalku wuxuu noqon karaa waxaa aniga iga tala ah in wax weeye qolyaha walaala ee social media ka shaqeeya, ha noqoto YouTube channel wax lasoo gelinayo, ha noqoto website wax lagu qorayo, ha noqoto idaacad codka laga soo deynayo, ha noqoto TV maqal iyo muuqaal laga soo deynayo, ha noqoto wax weeyaan Facebook page, ha noqoto meesha doonta ahaatee, in dadka walaalaha iyo gacanta ku haya haddaanay awood u lahayn in ay kala shaandheeyaan waxaan ay soo gudbinayaan, in ay yeeshaan dad consultanti ah, dad ay kala tashanayaan ah, waa inay culimo ku xidhnaadaan oo markan ay faafinayaan inta aanay faafin ka hor u bandhiga u yidhaahdaan farrinta noocee noocaas ah, bal haddaa wax weeye yara jeegaraya wixii ku jiree nowd ah ama waxa mulaaxadaad ah noo soo gudbiya ma tahay farriin u qalantay in bulshada la gaadhsiiyo wax weyn wax sidaasoo kale loogu bandhigo oo qolo waliba ay yeelato cid ay diinta ay wax ka weydiiso oo dee wax weyaan culimada lagu kalsoon yahay ama cid diinta aqoon u leh la xidhiidhaan, dabeetna waxay gudbinayaan ciddaasi ay jeegarayso oo dabeetna waxa wax sax ah lasoo gudbiyo. Taa dambe ay nagu jirto diinta ay noo badbaadaysa haddii aan sidaa wax weyaan la yeelin oo qof waliba isagu iska soo geliyo oo rabitaankiisa uun iska soo geliyo, waxaa laga yaabaa in waxyaabo diinta dhaawacaya inuu soo geliyo, waxaa laga yaabaa sidoo kale fariimo wax taraya oo diiniyani waxba wax taraya bulshada ama ficilaana inuu waxba markaa aanu soo reebin, aanu waxba markaa soo gelin baa laga yaabaa. Markaa taasi waa sidaas weye ee tahay sabayaan. Ta kale waxaa laga maarmaan ah walaalo waa inay ogaadaan in waxaanay ku hadlayaan iyaga waxba markaa webs ay social media ku jiraan ama idaacada ka hadlaan ama waxay TV-ga ka hadlaan ama meesha danaha ka hadlaane ama ha soo qoraane, fariimaha ay bulshada u soo gudbinayaan wax weeye markaa fariimahaasi waa fariimo la weydiin doono. Yowma ma ayaa markaa la weydiinaya? Maalinta rabbiga subxaanahu watacaala soo taagto su-aal baa lagaa weydiinayaa warkaa aada soo gudbisay xaqiiqadiisa iyo jiritaankiisa. Markaa waxaa laga maarmaanaa shay kulle ku soo noqon doona oo lagu weydiin doono waa inaad iska hubsataa siduu yahay. Waxaa beryan aad iyo aad inagu badan runtii weliba xagga jaanibka diinta aan sheegay khaladaad fara badan laga gelayo. Waxaad arkaysaa dad diinta ka hadlayo waanu ka hadlaynaa aqoontooda diineed aanay dhisnayn. Waxaad arkaysaa qaar wax weeyaan culimo inta la yidhaahdo waxay titleka la siiyo oo TV-yada lagu casuumayo oo wax weeye markaa wareysi life laga qaadayo oo xaqiiqatan wax weeye markaa sun gutaacaya waxyaabo iyo waxyaabo dadka dhagooda aan u fiicnayn diintoodana wax weeye ka khaldaya soo deynaya. Markaa taasi waa runtii waa khalad bay markaa noqonaysaa. Walaalaha YouTube-ka waxa channels-ka gacanta ku haya iyo Facebook-yadana waa iska ilaaliyaan. Waxabaad moodaaba imika walaalahaas Ilaahay subxaanahu watacaala dee soo hagaajiyo oo soo hanuuniya qaarkood. Fariimo fariin ka khatar badanta bay raadiyaan oo maanta haddii wada hadlo oo wixii la yaqaanay uu ka hadlo dadka wax weyaan aakhira uu xasuusiyo, qabriga waxa ku sugay uu xasuusiyo, jannada uga warramo, naarta uga warramo, jidka sharaab uga warramo, barashada diinta uu ka hadlayo, wax
waxyaabaha fariimaha noocaasoo qiimaha badan waxa laga yaabaa inaanay soo qaadanin. Laakiin haddii wadaadkaasi uu ka hadlayo waxyaabaha maaragtay lidka ku aadiinta dadka Soomaali waxyaabaha yaqaanaa waxaan ahayn hadduu ka hadlo in markiiba wuxuu la faafinayo. Waxaan ogahay aniga iminka idinla hadlaya haddii aan ka hadlo afkaar ummadda Soomaaliyeed ay taqaanay wax ka duwan haddii maanta aan keeno oo aan ka hadlo, waxaa hubaalaya in markiiba telefoonna laga soo diray la casuumay oo laleeyahay wax weeye. Markaad annagoo wax weeyaan channel hebela channelka noocee noocaasa ama wax caynkaasa wax wareys baanu kula yeelaynaa caynka, waa buunbuunin baa markaa la gelinaya. Runtii waa khatar weyn, marka waa in la iska jiraa. Walaalo waa inay sidaa markaa ay sameeyaan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga yeelo kuwa isaga wax weeye markaa xaggiisa ummadda ku yeedha. Ducaati ilallah ilaahay subxaanahu watacaala ha inaga dhigo, mas-uuliyaddana saaranna ilaahay subxaanahu watacaala ha ina dareensiiyo kuwa dareema ilaahay inaga dhigo. Inaguna ku dadaalno inaynu dareenno mas-uuliyadda diinta inaga saaran. Qof waliba halkuu joogaya bartuu joogaya lalaa diinta inuu ugu adeego ayaa markaa la doonayaa. Qofka iskiiliska ilaahay subxaanahu watacaala siiyey oo social media wax ka yacni waxa weeyaan dacwadda ka wadi kara inuu ka wadaa la doonayaa, kii hadalkaga qayb qaadanaya inuu hadalkaas ayaa marka la rabaa. Qofka maqaal iyo qoraallo waxa ku fiican inuu qoraalkaas ku gudbiyaa la doonayaa. Ninka askariga ayaa waxa weeyaan dariiska xidhanay yacni waxay baawarkii xabadda haystaa inuu isaguna taa ku difaaca la doonayaa. Ninka magaca leh magaciisa ku difaaca la doonayaa. Wariyo xirfadiisa wariyenimo inuu waxay diinta uga howlgala marka la doonayaa. Dee kulligeen waxa weeye nin waliba bulshada kaga jiro. Ninka waxa weeye ganacsatada ee ganacsiga haya ama cidda ganacsiga haysa waxaa la doonayaa ganacsigeedas ila ka cabsato diinta ay ku bixisaa la doonayaa. Diintu waxa weeye ilaalinteeda ka shaqeynteeda masaajidku kuma koobna. Meel kastaad joogto iyo shaqo kastood haysaba waxa weeye waxa laga rabaa inaad noqoto daaci ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa ugu yeelo diinta difaaciya. إلهنا سبحانه وتعالى وحنا ودسنا خير خير وافتشيو خاتم الدين نوح إلى سبحانه وتعالى إنه هجاتشيو إن ودسنا ذنوبتنا ونافوتي والد كان ونافوتي علمنا ونافو لما نوح إلى سبحانه وتعالى وحنا كبر إن مدى المسلمين تا حالات كي كتشر إلى سبحانه وتعالى وكبدلو وإلى سبحانه وتعالى نصري يقولوا سيو إن إلى سبحانه وتعالى ودسنا إنا هس أيام كسو كوبيا هذا وبالله التوفيق. سبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.